السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود كسو دوو برنامج كيني وحوي دينو قال كشيقنا وحمالنتي كوبيتونات سعونا يدقالو إدف كليس قريي أو ليس ويداسنا يو ببوين كهولو عطورة أو آيادك سنيان يهودا يقتالة آدن كاه أو آي إيانا كوچو وابيان أورو حماس كواسو حدقا كقردقا إسرائيل inkastoo ay socdaan dadaallo badan oo la doonayo in lagu hakiyo ama lagu bacraariyo dhimashada taagan haddana labada qolo mid kasta wuxuu jecelaysanayaa dhawaaqa iyo dayanka madaafiicda waxyaabaha la arkayo inta badan ama laga dheehanayay goobaha dagaalka iyo furinta hore waxaa ka mid ah askarta Israa'iil oo ay gabasho kaga dhammaatay kuwaasoo gaboosanaya aqallada iyo guryaha teesan ama dhirta ama deehalkii ugu dhow bohol iyo booraan taswiirti u dambeysay waxay haysay iminka askari yahuudi ah oo isu xidhay shaarkii dareeska iyo nigis andasaab la moodo isagoo sheegay inuu ka baqayo in loo soo raaco dharkan aan xidhanahay buu yidhi maadaama saaxiibadii lagu dugaariyay agtiisa oo lix ka mid ah meydkoodu yaalaan wuxuu intaa ku daray haddiiba ay dhacdo in xamaas nagu soo qabaamto waa niman halise waxaan door bidayaa buu yidhi inaanay qaban oo aan orod miciinsado hadday qabtaan aanay helin meel ay igu dhagaan ilaa hadda waxay ururka xamaas garaacayaan 8 goobood waxaana xalay lasoo bandhigay sawiradii ay soo qaaday diyaaradaanay cidi wadin oo ururkaasi sheegtay inay farsameeyeen markii ay soo bandhigtay taswiirta diyaaradani soo qaaday waxay argagax beyr iyo buyuur ku riday dowladda mahoobita gaahe Israa'iil taasoo jiifka la diweyday dhinaca kale taliyihii hore ee ciidamada yuhuudda oo la hadlay duulka wararka duuba ayaa sheegay in afar dagaal oo ay gashay Israa'iil gebi ahaantood si buuxda looga guuleystay lagana adeegtay si fiicanna loo feyfeelay afarta dagaalba wuxuu sheegay inuu xilka talada yuhuudda hayay ama uu meesha alubnaa Benjamin Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay in Benjamin Netanyahu ay ku socoto nacdal ka badan tii yuhuudda kaga socotay samada wuxuu sheegay in ay la gudboon tahay labada midkood taasoo kale ah inuu nabadgelyo degdeg ah dalbado si uu u hagaajiyo wuxuu qalday iyo weliba talabaad oo ah inuu iscasilo ileen muddo dhaaf ayuu meesha ku joogaye ugu dambeyn daawade ninkan yuhuudiga ah ee qayliya wuxuu sheegay in haddiiba awoodda xamaas ee la arkay noocan tahay misena aanu gararayn wax lala gaadho ama loogu bu'o iiraan iyo dalo shisheeye wuxuu muujiyey sarkaalkan howlgabka ahaa rajo xumo tii ugu hooseysay ee soo wajahda Israa'iil docda kale baanduulaha ciidamada qalabka sida ee yuhuudda ayaa amar diido ku sameeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu tani waxay timi markii lagu amray in ciidamada Israa'iil dhinaca dhulka ka galaan dagaal lagu qaado xoogaga wax iska caabinta reer Falastiin wuxuu sheegay baanduuluhu inaanay taasi ahayn wax suuragal ah isla jeerkaasna aanay tallaabo ka riixayn halkay ku sugan yihiin wuxuu sabab uga dhigay gacan sayrkiisa inay qaso ku sugan yihiin 40,000 oo dagaalyahan kuwaas oo ay u dhameystiran yihiin meesiyada kala jaajaadka ah ee hubwixii la yidhi wuxuu sheegay inay ku jiraan 2,000 oo ah gantaalada lagu liisaamo ama lagu burburiyo taangiyada wuxuu sidoo kale ku eedeeyey ciidamada basaasnimo ee yuhuudda oo iminka goraygii ka hadaafay maadaama ay ogaan kari waayeen goortii hubka intan la'eg soo galay qasa meesha uu ka yimi iyo dalalka soo geliyey wuxuu sheegay in taliska sirdoonka Israa'iil ee Mossad maanta aanu waxba la joogin weli daawade waxaynu ku jirnaa wararkii yuhuudda waxaa habeenkii xalay saqdii dhexe dhabarka laga wareebay markab raxaabanayay ama guureynayay biyaha gacanka khaliijka kaasoo la sheegay inay xayiigtiisa lahayd dowladda Israa'iil sida laga dheehanayay dhalooyinka warka duuba markabkaasi markiiba wuxuu noqday shuf iyo murorog lama sheegin wax laga saaray shalfadina kama baxsan markabkaasi hase yeeshee goor dambe ayaa nin hurdo laga toosiyey oo ka soo jeeda duulka jamhuuriyadda Iiraan wuxuu sheegay in markabkaasi uu aano hore u dhintay sidii caadadu ahayd isla jeerkaasna ay in badan raad gurayeen haddana ay ku guuleysteen Israa'iil kama hadal maadaama iyada labteedii la dugaarinayo manay sheegin waxay ka qaban doonto gaadiidkeeda lagu hararmicinayo badaha dunida weli daawade halka aad nagala socotaan waa taa TV saaka waa berigii waxaa lagu warheray iyadoo ay ka calaysan yihiin dusha dadka reer Jubbaland
دولاد حركة سيديسة أما لسود بيي إسلاماركانا أن لو ميدان ديين أو كصوف نهسيي مدحوينها مامولكاسي أحمد محمد إسلام أحمد بدوبي دقا يامان تلقى سوغايا ينو حمر كدقو سوغو فودو قليو شرقو دابان كيسا حيو رئيس الوزارة محمد حسين روبلة dadka reer Kismaayo ayaa isla saakaba iskula soo jarmaaday meesha Kowl iyo wax uraag ah looga doori doono waxan oo dad ah ee meesha la soo toomiyay oo dhowr gambooley ahina dhaxordayaan dawladdan ayaa ka kooban dhowr iyo konton wasiir wasiir ku xigeeno ay waliba dheer tahay agaasimayaashi oo harsan oo lala sugaayo magacaabidooda intuu Muqdisho ka soo laabanayo Axmed Madobe dadka reer Jubaland ayaa ku sheegay inay tahay waxyaabo fajac iyo ama kaag leh in uu Axmed Madobe la yimi kaasoo ka fudkudiyay hal fadhigeed waxa uu soo malaqbooriyay soona kordhiyay wasaarada badan oo ay ku jiraan afar afo oo xilal lagula itaalay tiyo ay dheer tahay wasaaradda dhoofka dhuxusha wasaaradda masiibooyinka dabiiciga ah iyo wasaaradda batroolka oo malaha qodi doonta bogacbiyoodka badweynta Hindiya ee isku haystaan Kenya iyo Soomaaliya ugu dambeyntii daawaday Soomaaliland ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen duul la sheegay inay isku biimeeyeen ila muhiim ah oo ka mid ah dalka si ay halbowlaha u gooyaan ama u guriyo dhigaanka abayaal dhaqaale oo ay leedahay Soomaaliland dadkan la qabtay ayaa lagu jeebeeyay magaalada Burco oo bahala galeen noqotay kadib markii ay soo hiidan raaceen kooxo wadaada ah oo la xaad ku leh gobolka Togdheer kuwaasoo halkaa ka dur dhaba sidoo kalena dheeriga iyo dhiisha wa dhigtay wadaadadan ayaa guyaashii u dambeeyeyba godoon ku hayay ceelka Burco kuwaasoo u kala siibay sida kanka iyo kelida islamarkaana dadka gobolku ka taagan yihiin qiilana wiilana waxay ka samaysteen dugsiyo lagu barto maadooyinka jihaadka iyo sida loogu dhawaado dhimashada degdega sidoo kale waxaa iyana ka mid ah goobaha ay xasha dhigteen magaalada Laascaanood oo ay ka socoto wajid duubasho iyo weliba dil aan soona siigeyn siina siigeyn kuwaasoo ay ka gungaari waayeen dowladihii u kala dambeeyay Soomaaliland docda kale magaalada Boorama ayaa iyana la sheegay inay ku saddexan tahay maadaama oo ay maalintii leedahay midab keliya habeenkiina midabaysa oo yeelata 22 taasoo ay gawdiidaan nima sheegtay wadaado baxda waa isla jeerkaasna aan 12 loo kala goyn sidoo kale wararka hulubsan ayaa soo gaaraya qarshinta warqabadka ee TRTB ayaa biniixinayeen ciidamada Biliska Soomaaliland habeen hore toogteen nin waalan mid kalena dhaawaceen kaasoo bacmadow ku soo tuuray meel madaxtooyada u dhow oo ay ka socotay dabaaldega 18 May waxaa la sheegay in askari haadka roor ahay waxa bad madaxa kale eegtay kadib markii uu fiyaaradda hore ee madaxtooyada ku soo sakaara tuuray bacmadow oo xashiish ka buuxo taasoo looga shakiyay in balaayo ku dagamsan tahay isla markaana hadiiba ay qaraxdo looga shakiyay inay calooca dhici karto rasaasta ayaa la sheegay in markii ay ninka waalan galaafatay misana u weydaaratay duqalo meesha maraayay kaasoo dhaawacmay dhinaca kale xukuumadda madaxweyne Biixa ayaa ku dhawaaqday in maanta laga bilaabo ay xiran yihiin xuduudaha cirka dhulka iyo badda kuwaasi oo laga soo galo Soomaaliland isla jeerkaasna aanay jirin wax galaaya iyo wax ka bixi doona dalka shirkada loobaha oo ay maalin kasta oo khamiis yeeshaan golaha wasiirada ee Soomaaliland oo isu qoor laabay bangalada looga arrimiyo waxaa foosaaro looga dhigay xayiraadan si loo sugo nabadda iyo kala dambeynta dalka waxaa la sheegayaa in laga baqdin qabo inaan dad shisheeye soo dhuuman isla markaana cod ka dhiiban doorashada maadaama ay bilaabmayso 23 May oo ay naga xigto waxaan ka badnayn kal aray ku qado inta waranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diriir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee saad iyo dahab sarif lahan baxe samada mare sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya sarif laha tagee siduu yahay daruu seer maweyda dirir ama sabaxareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya rabow sara u qaad waa mid lagu socda haddaad u dhiranaasato inaad waxoogay ka walaac uraagato lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u daqaqabin fadlan taabo xidig 3-3-4-4 xidig qadarka lacageed 4 gees sarifka lacagtaada ee kaarka ii dahab waxaa taabanaysaa haddaad u baahay qabto inaad ehelkii wax u tuurto fadlan taabo xidig 1-9 xidig 9-3-4 صدح ابر صدح حدق قدرك العقد يا فرقيس صوبيا مني اقسيانك
subiya mani agasyanchi.